maalmo qura ayaa ka dhiman urushada bisha barakeysan ee Ramadaan. Intii Ilaahay uu waxsiiyay waxa ay ku jiraan diyaar garow halka dadka danta yar iska badaa inay u diyaar garoobaan waxa ay ka walwalsan yihiin helitaanka afurka bisha sonqaad ee fooda nagu soo haysa. Halkani waa xero baraka oo lagu magacaabo Balanbaalis oo ku taala duuleedka magaalada Muqdisho dhinaceeda xigta waaxda shanaad ee degmada Kaxda. Waxaa ka taagan xaalad bini'aadamnimo oo khatar ah. Dadku waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, mana haystaan waxay cunaan iyo meel ay ka galaan dhaxanta iyo kuleelka. Caruurta iyo waayeelka waa kuwo isdhex fadhiya oo sugaya kaalmada bini'aadamnimo ee dowladda, shacabka iyo hay'adaha samafalka. Anaga meeshaan baraka annahay, waxaan ka imaaday Tortoro. Shan habeena meeshaan baryo hayna, roob bis imaado waxaan oon korta saarna ma haysana, salli ma haysana, 11 cunugaan haystaa. Cabada dibka waxaan ku shitab male, maamadaas waxay keentay 2 maalmood ay noo keentay dib ku shidinayni. Haddii iida wax ka wayn wax kale dib ku shidinna male. Waxaan ka codsanaa muslimiinta gargaarka, waxaan ka codsanaa waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan. Ono ka dhabaataa nu keenta. Waxaa ku soo baahnayaa baadiyi, waa soo barakacna, lo'dayna abaaraa gasha, beerahayna abaaraa gasha, caruurtayna waa ku soo tagna. Haddaan unaka beledka imaan waa un haysana malaha tuugaa noo soo dhacda. Tuugtii waanu qashqashaata, dhibaanu teersiis, waanu bug dhowda, ilaahaa naga qabta. Unaka dhibkaasaanu haya. Buushkan cawada hawa haraad aan jiifaa tuug isoo gala. Feerahan ulmaheed aan cana wala isla dili. Muslimkan dariska u qaali, ilmaha qaaliya. Dhibaan nahay, baahi nahay, baraka aan nahay. Gabadhaan haddii wax aan ku waayna ilaaha waa ku sugeynaa, gab ilmaha waa soo tuuqsanaya. Dhibaan nahay. Roob waa naga di, baahi nahay, aqalkan saan oo sugu yahay ba arkaysa. Allay waa ku sugeynaa. Saas weeye, waxaan codsanayaa oo mar labaad ku celinayaa hay'adda masiibooyinka in ay wax nagala soo gaaraan WFP hay'adaha arrimahan ku shaqulka oo dhammaan in dadkan masaakiinta oo meesha ku dhibaataysan inay wax la soo gaaraan. Hooyo ma haystaan, cunno ma haystaan, daawo ma haystaan, qaar aa xanuunsan, qaar waxaad arkaysaa 16 gabar waad waxaad arkaysaa aad leedahay qaarkeed la aroosay oo fucad la aroosay oo iyadana waxaad leedahay mudaa 3 sano 4 sano 5 sano ma jirtaa aad leedahay. Qofkan waxa waa hay'ad iyo wax gacan dowladda wax siin karta mooyaane. Qof ibni aadan wax ma siin karo. Waxaan leenahay lambarkaygu waxa waa 5 21 4826. Geesta kale waxaa xaaladan barakac ka taagan xaalad caafimaad oo aad u liidata. Barakacayaasha ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo ka soo barakacay gobollada waddanka Soomaaliya iyaga oo naftooda kala soocaray saameynta abaarta iyo sidoo kale colaadaha ka jira gobollada waddanka Soomaaliya. زكريا أحمد موسى تي في شبلة. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن. هذه جول هذه اختيار هذه جول دياغو دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير شيء كبير السلساو. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa isoo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami